إنه أن دليلي أن أعطي أوه دليل ويناي أيادنا كبعد ودرسها سيسو قرطاني ديفينيشن سنو جي عمر أقويرا أنا قاعد كل هلا أفر مرة أنا حاورت مركان عشان أنا ما كو مركي ميت كليسو الشيغة وانا حواس أرض وإمدين روح عن أقاني روح قرال الشيغة ميت كده سقل يا لأمي وحان أقوي إنه توق بريان أمليها مركان هدانا سوق قلاي ويل كيد يا دليل لير مرلا بدا هدانا نحن waagag dad wada yaal waxaan idin kala soo hadlayaa degmada Dayniil ee gobolka Banaadir si qaas ah xaafad lagu magacaabo goofka Axmed Cadow halkan waxa xal ka dhacday dadka si aad ah dadka Soomaaliyeed u saameysay taasi oo ahayd in nin dhimirka ka xanuunsanay sida la sheegay oo halkan ku gowracay hooyadii dhashay iyo sidoo kale abtigii la dhashay hooyadii oo halkan lagu hayay hadaba dadka ku dhaqan halkan oo aan maanta u nimid si aan dhacdadan kaga wareysano ayaa noo sheegay dhacdadu sida ay ugu dhacday waxay noo sheegeen halkan iga dambeysa oo ah barsada gurigan aan ku dhex jirno inuu halkan jiifay abtigii la dhashay hooyada oo ahaa qof curyaana hooyaduna ay haysay laakiin wiilka oo dhimirka ka xanuunsanaya oo halkan ugu yimid isagoo gowrac ku bilaabay atawgii abtiga ayuu ku soo baxday sida la sheegay hooyadu iyadoo damacday ama isku dayday inay ka celiso si ay u qabato wiilka dhibaatada sameeynaayay laakiin iyadii ayaa sida la sheegay oo laba meel oo halis mididi ka gariyay abtigii iyo hooyada ayaana sida halkan ugu geeriyooday sida la sheegana naf dhulka lama dhicin oo sida ay ku geeriyooday ehelada halkan ku sugan oo ah guriga dhacdadu ay ka dhacday ayaan wareysi la yeelanay iyagoo qarkood noo sheegay ama noo sharaxay sida ay arintani u dhacday aniga xalay sheehii aan maqlo horta ma joogin xaafadna ma deganeyn sax marka waxa xalay xalay sheehii marka la dukaday oo salaad cashay dukanay aan maqlay sax لكن حالي غير ابتيجن والبري ايضا مديو قفتي صح مركا هاي ما اسيك لي عروك ما ديو ها اسيك بس هذا شغل هاي هدا اسيك او اسيك عيد من امني قاوضين هاي ميت كمال قاد هدا ها مركا غور ميت عدد استال وجير ميت غور ميت عدد والله لما شيء يقول حلي عدد صح لكن أنا كل واحد شال صباح تيجي بيحكدم بيوا دور بيحكدم بيوا سيلو وقاعد مركا dad ehelaha macnaa gabadha ka warqabi jirona meesha go warqabeed oo soo fiirmaayeen marka dadkaas wax guriga farawaayeen sax ee marka si wiligood ma wasla noolayeen saddexdooda saddexdooda bisaa ku noolay guriga ee xanuunka ma lagu ogaa wiilka ha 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 marka ee wiilka in gabadha in la dilay maamada ayaa u sheegay yaa sheegay asaa sheego dhah macnaha waxa la yiri hooyo aaway hooyo wuxuu horway dhimatay sax ee hooyo dilay ana dilo dhah marka ee ciidamada amniga ayaa wargeliyay dadka meesha yimid oo guriga dhinaca ka soo jeebiyeen wargeliyeen ciidamada amniga sida dadka ku ogaadeen in yani maamada geeriyooti guriga soo aadeen maahan waa laga furwaa ee marka muxuu adeegsan dilka madi madi labadoodo ha labadoodo ee ma dad noocay ahaayeen dad ama ahaayeen abti horta da ahay wada waayeel oo wariyaan ah ahay ayadana maamada maama kale oo weyn ay ahayday wiilka wax dilan ayada dhashay marka maamuhu xarab hal mar si guud sidee wiilka uu u dilaal dhahay hooyadiisa qaab dadka maxay leeyihiin hadda nikuna fayow ma ahayn si uu ku dilan aniga ka hadli karo ma oogi laakiin saan sheekad ku maqlay wiilka dilay anaa dilowna dhahay qoon umaleyn aniga laakiin xoogaa dadka oo dariska amaana maqlay qof wanaagsan inay amaanteed bisa soo gaartay marka maadaama qofka ayadoo caawatay amaanaad maqashay adigana waxa qof wanaagsan inaad u adigana waxa way aad u amaantid waay ay guriga imaateen guriga hadda imaada aniga xal xataa maana imaada waxa la idin sheegay maxaa ku soo gaaray marka waxa soo gaaray aniga in cawtay wadaad waayel oo curiyana oo walaalkeeda ay meesha ku haysa maamadu ayduna ay waan awlaad la'aan asuun awlaad lahayn ayduna ay xootay ka dhashay halka wiil awlaad ay ka dhashay oo madaxa looga jiro dhagoolna ah marka inuu diliyay xootay awoowihii uu dilay waynaay ayadina ka bacdi uu dilay sidaas ay soo gaartaana hooyada awoowaha may ka celinaysa haa malaha marka awoowa asigoo dilay u imaatay way ka celin maagtay marka ka celin markay maagtana ayadu geliyay midida marka waxaan leenahay ilaahay u naxariisto jannatul firdaws ilaahay ha geliyo kula qof wanaagsan oo maama ay ahayday ilaahay subxaana wa tacaala adduunka si looga ammaano ilaahay agtiisa uga ammaano marka qof wanaagsan ayaa dhacdo idin saameysa dadka deegaanka kule yaani meeshan dariskan nahay dariska marka si fiican inoo saameysay bal iska badaya dad xataa waxaa kamid oo yaqiinay oo xala dhahayn hurdi weynay xootay wanaaggeeda iyo aqoontii ay u lahayn saa'idkaheeda awgeed marka ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuuna leenahay ilaahay subxaana wa tacaalana jannatul firdaws geliyo kitaabkeedan ilaahay waxa aan midigta ka sii qabrigeeda ilaahay waa sii baryada iyo salaanta si waan u jecel marka alxamdulillaah anaga shalay maqribki kale ay tahay aan naloo soo sheegaa waxaan la yiri ku gaana saas masiibadaas ka dhacday haddaan imaanana iyagoo meeshaas oo labadu iska geelaan aanu imaana alxamdulillaah wiilkuna qolkaan uu jiifay gadab ee dabcan adii waxaa la sheeganahay ahayd dadka dhacdada ugu horreeyay ay yimid gurigan bal markaa timid maxaa aragtay
والله وحان أركي إلا بده روح أو برتاس تسكرب يالو وأنا دبولنا اللي بده يبغى. برتاس ويلك ما قصو بنا وأصوغ قلي أنا جا وافيري ييجا يجهري مدي قفوا لي كهري مدي ساقف التقانو ميدا أوتمد واحد وحي هذاك هذا درينك عقلة وقتها موقتها كل بدرينك جا اسبدلة وعرب هناك وعرب. ومرك هذي ل دتك حافظة سدي أصام يا سدي عذر. والله وحنو بدنته كل بعض وهذا. وعو أنا شخصي هانتي واحد بدن إسام يسوي الله ما أدب وسوق إسام يسوي درس كي جن واحدي ما ما أرجع لنا واحد. أرضي ذي دت بدنو كمدها جرو جرو أنا ولا كده كمد مهيل لكن ما حي قبل جرتي مع دكسيس كأدي جرتي دكسيس كبرج وقت جاي دكسيس وغادي طوران إس كبرج جرتي وادر مرك دت كديجان كسيكو دت أنا وصل رتار بس إذا وصل ما يصحى فضل والله وح بدن حنون بدن دت كهاي واي وح حنون ودت درس وح بدن صدق أنا درس أنا نجا أدنى واقعنا قف أدو في عنا إيه قف أد وناك بدن إيه قف وح دت كجعله قف والب تغاركته سكجعله هذا قف مسلم هذا مسلم ما دخل يرتاء إيه الحمد لله مرك غفلوا ملكمية وما قالوا غبنا موقتا مرك إلهي هون حريستو مصيبة صحة فتك دعا طبعا هذا ضدك انت جو قفك وقوم بروقات بضنا هيد ها حشان انسامين بضنا اي كورة بيسو أفر مران أنا إيقا هدا كل هلو أفر مران حورت مركان عشال عني ماد كو مركي ميت كليسو الشيقة وان حواسو أرض وإمدين روح عن أقاني روح قرال الشيو ميت كده سقل يا لا إمد وحان أقبي إنو توق بريان أمليها مركان هدانا صوق علي ويل كيد يا دليل لير مرلا بدان هدانا نح waayo qofka qofka la dishay dilay raaxta naxanta ku kala yiraahay moog laakiin wiilkeedii ya dilay allah waayo ruuxin ruuxu wuxuu ahaay meerka looga jiro qof fada fiyoon ahayn dilkayo ku hore marka maamada ma marka hore jir masuul wallahi waa qiyaasi taas maray la qof la joogto ma la gurgu wala jibshimaan dadka soo soo galeen ka gowracay dadka soo galeen dadka waa jibshay gurgu ha gurgu wala jibshay marka ugu dambeeyay maxaa leedahay wallahi waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto intaan oo muslimana ha u duceyso inuu kitaabkeeda midigto oo ilaahay ka soo dabaan wiilka waa taqaanay amala in badan ku aragtay guriga wiilka ha wax badan muddo xanuunkiisu muddo badan moobay maya xanuunkiisu waa jirjiriya laakiin da waayay hanta saddexdan sano aan dagnayne qof wuxuu ahaay fiyo muu ka hor imaado ku salaamaayo libisanaayo ma sha Allah waha laakiin qof dhigalo waha si ka sabab dhacdadan ayaa waxa ay ka mid noqonaysa dhacdooyin warkutaale iyo murugo ku reebay dadka Soomaaliyeed oo waqtiyadii la soo dhaafay ka dhacay qayb ka mid ah dalka inta ugu badanna ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. بشير علي شراء اسم الصومالي تي في مقدشو.